ma inaad ganacsade noqoto oo aad wax soo saarkaaga iyo guulahaaga dadka la wadaagto ma inaad siyaasi noqoto oo aad ka hadasho arrimaha dalka iyo ummadda ma inaad arrimaha bulshada ka shaqayso dadkana wacyi geliso shaqooyinkan iyo tobanaan kale oo la mid ahba dhammaan waa mid u baahan inuu qofku yaqaano si uu horumariyo xirfadiisa fagaara ka hadalka hadda adiga shakhsi ahaan ma kuu caddahay meesha aad isleedahay way tahay inaad ku tababarato waa qodob muhiim ah oo ka qayb qaadan kara in xal loo helo caqabada kaa hor istaagi karta fagaara ka hadalka oo ah cabsida iyo codka la'aanta kadib markaad ogaato xirfadaada nololeed isku day inaad horumariso si fiican loogu wanaagsanaato buugaagta iyo maadooyinka la xidhiidha kaalintaas nolosha ka qaadan doonto isla markaana dadka kala hadli doonto markastood xirfadaada kor u sii qaado waxaa sii kordhiya kalsoonidaada markastoo ay kalsoonidaasi korodhana waxaa meesha ka baxaya cabsidii iyo walaacii qodobka saddexaad nashaadka ama istirka oo muhiim intaad ardayga tahay inaad ka faa'iidaysato fursadaha kuu saamaxaya inaad dadka la hadli karto haba noqoto 5 qof ama 100 qof tusaale ahaan ka qayb qaado hawlaha tabarucaadka iyo shaqooyinka ee ka jira iskuulkaaga waqti badanna ku bixi si aad arrimaha xubin uga noqoto waxaa suurtagal ah inaad ka hesho fursadaha ardayda kula hadasho isla markaana aad ugu tababarto xirfadaadii ugu dambeyn waxaan kugu boorinayaa inaad ka faa'iidaysato fursad kasta oo kusoo marta oo aad ku kororsan karto aqoonta gaarka ah ee la xidhiidha fagaara ka hadalka ama waxa afka qalaad loogu yeero public speaking